Assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh idin ahanti badda wadiyal waxaad ku soo dhawaataan warka Somali Channel oo idin kaga yimaanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi aniguna waa Ahmed Isaaq Cabdi Ahmed Laqaye qodobada aad wararka ku daawan doontaan daawadiyal waxa kamida Mida kamida macallimiinta jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo qarax lagu leeyay magaalada Muqdisho maxkamada ciidamada qalabka sida ee dawladda goboleedka Puntland oo xukunay isugu jira dil iyo xari ku xukuntay saddex askari oo ka tirsan ciidamada darwishta Puntland wasiirka dib u dejinta Soomaaliland oo xariga ka jiray xarun caafimaad oo laga hirgeliyay xirada barakacayaasha magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland dawladda hoose ee garowe ugu baaqday dadka ku dhaqan magaaladaasi inay ka shaqeeyaan kor u qaadista bilicda iyo ilaalinta nadaafadda magaaladaasi ahsaabta siyaasadeed ee Soomaaliland iyo gudiga doorashooyinka oo maanta yeeshay shir looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliland mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubaland oo maanta xariga ka jiray xarunta wasaaradda warfaafinta boostada isgaarsiinta iyo gaadiidka Jubaland qodobada aan dibadda idin kaga heenana waxa kamida qarax xoogan oo ka dhacay macad lagu tababaro booliska oo ku yaala magaalada Sanca ee dalka Yemen qodobadaas iyo qodobo kale oo badan waxaad ku daawan doontaan warkayaga balse qadar adeega bulshada ah